shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyay inaan diyaar garow xoogan ka sameynin xanuunka safmarka ee coronavirus-ka maadaama ay sheegeen in gaadiidka qaar ee caasimadda oo kala goosha ay hal mar wada raacaan in ka badan 30 qof halka ay kuwa kalena sheegeen in gaadiidka yaryar ee loo yaqaan Probogaska xagga dambe dad badan la wada saaro isla markaasina albaabka dambe loo xiro waa sida hadalku u dhigeen sanay aan baan isleeyahay ummadu inay kala durugto oo nidaamka dawladda la raaco oo ka caafimaadka la raaco oo wax la isleeyo baska waxa ka daran oo aad ugu xun Probogas waxa arkaysa xaggeedii dambe 4 qof oo container hadda dhag soo arkayde 4 qof wada galayaan oo bartayna mooga ka dhacaysa waxaad arkaysaa ummadii oo aan burba waheen been xanuun jiro marka anigu markan walaal safleeyay waxaan u arkay inay baahidu ka xoog badan tahay xanuunkaba waayo dadkii iyagoo aan haysan macaashada guriga dhigtaan iyagoo qof walba dad sabool qowl malaba la yiriyo qososka in la wada fuulayo in kuraasta dhalaga oo furo baahidooda lama deyn karo in laakiin kuraasta dhalaga furuweyn kaadiga yaree baran boostaan in la joojiyo inta xanuunadu jiraan asna waxba inaga qaban maayo probogsna waxba inaga qaban maayo allah asa wajilahoon baa marka dhulkan iyo samadaba isagu baale ay ka soo saartaa sharci gaadiidkan dadku wara raacayaan adduunka waa lama noocayba in gaadhi la wara raaco waxa loo baahan yahay xanuunka soomaalidu waxba haystaan wax yar xanuunku seen la socono soomaaliya uu soo gaaray caasimadda soomaaliya farabaas uu ku hayaa seen warbaahinta ku arkayno waxa loo baahan yahay digtoon in la qaato oo shacabka la baro hadday maca shacabka ay diyaan lagu qaraaco si ay kenya sameysay xukuumadda kenya si ay sameysay kale waxa weeye shacabka in la baro ayaa muhiim ah xukuumadana waxa waajib ka saaran in shuruuc iyo qawaaniin laga soo maanta waynu ognahay duruufta ka jirta adduunweynaha iyo dhibta haysata laakiin inaga yaqiintan waxay ku xidhan tahay raxmaankiina uumay inta haddaan ka soo gudbo waxaan taaganahay halbowlihii basaska Hargeysa ka baxaya Sinti Center ayaan taaganahay gawaadhida u yar waxa raaca ugu yaraan 50 gaari ayaa 50 qof baa raaca ya hadii aynaan islaam ahayn basasku ma rakaabsadeen qof walba wuxuu ka fikiri lahaa xanuun baa kugu dhacaya laakiin taa yaqiinteena inoo cadeysay inaan Alle kaliya ka cabsano waayo islaam baynu nahay diin baynu ku dhalanay diin baa laynagu dhalay marka 50 qof waxay yaqiinsadeen hadaan Ilaahay u keenin xanuunka inaan ku dhacayn haday bas baad sheegtay hal guri wada saxdan 50 qof waxay aaminsan yihiin xanuunka inuu Ilaahay keeno qaadina karo marka inta xanuunku soconayay inay baabuurta iska daayaan oo ciriiriga iska daayaan 30 qof baa gaari wada fuulayo 30 qof dii xanuunkan lama ogaado xillaa laali xillo 14 ayuu xanuunka qofka ku jiraa marka aan wallahi waxaan taageersanahay in dawladdana la taageero ama amarta soo fulisana in la taageero problem baa laga helaya xanuunay keenayaan 500 qof marka wala koonaan dee waxaan ku dhin qashka iyo buuq iyo magaranaysa saami problem baa laga keenayaan bulshadana waxa ay soo kordhinayaan in ugu dambeyn waxay xukuumadda ugu baaqeen inay go'aan horle ka soo saarto gaadiidka dadka badani wada raacaan ee basaska xukuumaddana waxa waajib ka saaran in shuruuc iyo qawaaniin laga soo saaro basaska la wada raacayo ugu yaraan haddii macaal la joojin kari waayo waa in la xadidaa tirada raacaysa halkii 30 ay ka raaciyeen 15 in laga dhiga weeyey taasaa xukuumadda soo jeedinna marka anagoo shacabkiya intaasan insha Allahu tacaala laga qaado qof iyo daaqad iyo qof iyo kursi ha noqoto laakiin waa in la yeelana dadka iska saboola moogta marka waxaan oran lahaa nidaamka dawladda iyo caafimaadka iyo waxba la raaco oo ah laga soo ururka ah la iska ilaaliyo xanuunka inta la iska ilaalin karo Ilaahay dartii Muuse Cabdi Xamse Talxa Telefishinka Caalamiga Star TV.